sidoo kale taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii 2018 waxaad ahayd abaabulihii qaraxyadii ka dhacay tiyaatarka qaranka, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux oo uu ka mid ahaa wariye Cawil Daahir Salaad, kuna dhaawacmeen 55 qofood oo kale, iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen kadib markii aad uga degtay gaariga labaad ee saarufka ahaa taalada daljirka Daahsoon, gaarigaas oo isagana qarxay ayna ku geeriyoodeen marxuumiin ay ka mid ahaayeen 1 Faisal Salaad Samuul, 2 Axmed Maxamed Yuusuf oo labaduba macalimiin ka ahaa iskuulka Yaasiin Cismaan. Canshuur da'diisa iyo dhaqankiisa marka la isu fiiriyo waxa uu ku kacay waa jariimo bani aadanimada ka baxsan. Waa nin ku bahaloobay dhiigga dadka. Waxa uu ku kacay dembiyada uu ku kacay wax la malayn kara, xataa qof caadi u malayn kara maaha, way ka baxsan tahay. Waxaan haynaa cadaymo, markhaatiyaal, inta kiis oo uu galay oo cajiibka.